dowladda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa dadkeeda iyo bulshadeeda waxay maanta awoodaan iyagu oo ah stay at home inay milankooda joogaan. Haddii ay samayn waayaan middaas, biritoole dowladda waxay ka codsan doonaan waxaysan dowladda awoodin. Maanta dowladihiina ka waaweynaa oo inaka Itaalka roonaa oo ina ka horreeyey baa cudurkii COVID-19 waxba ka qaban waayey, caabuqaasi waa u wadalaayey, dhammaan dhaqaalihii adduunuhu dhulka la galay, xuduudkii caalamkii waa kala xiran. Maanta bulshada Soomaaliyeed waxay kasoo baxday xuruub ahliya, kasoo baxday dagaallo sokeeya, kasoo baxday in iyadu ay iskumaadi jirtay. Maanta ina kama baxdo qayb ka mid a inuu idinka laayo cudurka COVID-19. Fadlan ha la qaato talooyinka wasaaradda caafimaadku ay bixinayso, fadlan ha la qaato awaamirta ay ciidanku iyo bandooyada magaalooyinka lagu soo rogayo. Waxaa ku jirta danta bulshada, waxaa ku jirta masiirka qarankeenna, waxaa ku jirta nolosha dadkeenna iyo bulshadeenna. Fadlan adiguna is ilaali, bulshadaadana ilaali, gurigaaga joog, taxadar, qaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Mar walba waxaa laga talinayo waa dantaada, waa caafimaadkaaga, waa adiga badqabkaaga.